gurigi walaa hanu ka gama isu wal ka qaraxan dawladda la wareegas dawladda la guriyal badan ku dhaxal doonto bilaar saacad aan maatimo la reeb koro hubka oo digmada taala oo shacabka galantiska jara wal fadaana iyo lanka shakhsiyaad in naftis ka badbaadsadaa inuu si degdeg siiyo bilun geega tumilte ila sodon shee hasku diwaan gali hubsiis bu dawladda hayaas laakiin ma waa maadaama waqtiga isbanka dadweyne wal fadaana iyo hay'adaha amniga aku codsadaa in la diwaan gali si degdeg siina tumay 4 October in la diwaan gali xafiiska calaamadeed doono hubkaas diwaan gali uuna sheegana taas taasu dadka kale oo ka ganacsado hubka mise rasaastana walaa geeku bacda lan kale ka araga lan rasaas shacabkaas oo ciidmadaas rasaastay oo gadoow la araga shan sano iyo xariji wal lunku bedelaanu walaalo wataba kuure kalena digmiyana qaaday wali fadaan dhammaan saraakiisha amniga lan alla lanka rasaas gadow oo ka ganacsoo shacaba inuu haqobadan sheenan si cadaaladi lag marsiy tan lamaad mee waa ataa gudahan bulshada reer berdaale wal inka baaqan ee dowladnimada wali ata siinba og inuu la shaqeyn saraakiisha amniga iyo amniga lagu wada shaqeeyo dowladda la shaqeeyo dowlad lan wali ata wologi dowladna wali ata wologi shalay berdaale si ahayt wologi geeg dama sinaga tawologi wali fadaan shacabka gudahan degmada berdaale soo nabadda kuwada shaqeeyo galnya is haysada iyo dowladda la shaqeeyo wali inku digaane lan kasta muumuna walanba naftaa leere lan kasta oo kale fayaalowin guri lanki gurijeey intuu laha adeegsad mise walqaldan lahaan sheega mise caadifaad kale ka jarta gurijeey hortiis walqarax la geli dowladda la wareegasaati shabi geerad qaraxi talaa ka dhimadayha walanku shakshow male shacabka linku digaana iyo lan kasta minshee hortiis fiirsada dhiniyaajee fiirsada saas amnijee ka jarta adoo ka dhimadaasa hatina walaamada ku dhimatan owlaada dhaxal haafan dowladda la wareegasa lan lunkeebay soo male lan kasta oo fiyaalo degan wali fadaana inuu si hami igeebad taxadirkaas muujiyo un niman khawaarij isgalsagna nimin diinlaawayaal isgalsagna dalkii diinta ka duulan un nin kuweliya masin leyni unibaa isku reebana laakiin inti lahasin adeegsada si shamay geera haatow tarniil oo inti maalad atiyama tarniil asma dukaan dhis wal dadku lukaan haan dambe unu geekamooda leedana wali amarkaas si toos inki dhiibana dadka guryaalkaas leh lan yo guriga ilaalsay hoosta ilaalsay gurigi walla hanoo ka gama mise wal ka qaraxan dawladda la wareegas dawladda la guriyaal badan ku dhaxal doonto bilaar saacad aan maatimo la reeb koro laakiin wali ka teegna un amniga guud ee degmada shacabka badbaadina ee unu kula shaqeyna shacabka holaay horumare ee unu kula shaqeyna badqabsho hundurmood geesi hunduraha taamin hunduraha taan magaalaa dhidid iyo dhiig indeed yahay saas ata wali la faday in dawladnimada la adkeeyo la shaqeeyo hoo iska deeshaan inta boqol qalad ilaa siin sheega mise caadifaad kale ka sheegta meel adalata wallaha geli wal ka qarxan ilaahay ka aruuri gurigaas dawladda le si hatada dhulkaas hadda shamay geer qarax ku dheehay dawladda ciidamada dhufeysa un ku helan meel kasta oo walan ka ciidiga didiyaan insha allahu tacaala marka wali fadaan shacabka reer berdaale fadhiga ku ahaa eed iyo eedin amaarta un dhiibahan hoggaansana madda lamaad madda koowaad tumay 4 fursada la qabo hal ha diiwaan geliyo hubka yaala hub dawladda hayaysa inkastoo zamilla ka jara laakiin walaa waqiilan suubiyaan laakiin wali fadaan hubka beledka yaala un ogaana in la diiwaan geli guriga lan kale bistoola anka yar la diiwaan geli si madi wal dhiyaa unu maarde an dabagalasho aninka faylaada laakiin uru usuleel adeegsada mise bistool usuleel adeegsada madax ciidan amniga qobadan kulli kaasusiina walaa isu an iqaabe mutadaw mutaysadaw kulli usiiba hortiis ku araga marka iyada mahasantin shacabka guudaan degmada berdaale shacab nabad jiiro wali fadaana in la shaqeeyo amniga in la shaqeeyo horumarka lagu shaqeeyo nabad naasi nuugle ku faa'iidaysay duwashiinta shamigeerad luwadii oo wasaaradda arrimaha gudaha ee odayaalka dhaqanka wadeen la xoojiyey berdaal nabadeed dadka deegaanka abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.